dhibaatada qaadku leeyahay cawaala ka hadlay waxaan rabaa qiso yar oo dhacday oo qaadka ka dhacday oo aan akhriyay sheekadaas inkastoo qoraagii qoray hadda aanan xasuusan inaan ku soo koobo oo barnaamijkan uga qayb qaato sheekadaas waxaa la dhihi jiray muqayiliintii isqiyaantay ciwaankeeda isqiyaantay marka laba nin oo qaadka cunta ayaa saaxiib ahaa waddanka Kenya ayay joogeen Soomaaliya markii civil war ku ka dhacay dadkii Soomaaliya dad badan baa u qaxay Kenya iyo wadamada dariska labada nin saaxiib bay ahaayeen nin xaas buu lahaa dadka qaraabadiisa ayna Yurub bay jireen ninna wuxuu ahaa nin aan reerna lahayn dad qaraabo ah oo u jira meeshana aysan jirinin ninkan marka xaas kale waxa loo soo diraa biil lacag fiican baa loo soo diraa qaadkiisu iska cunaa walaalihiis marka waxay yiraahdeen maalintii dambe annagu Kenya kuma biili karnee waan ku qaadaynaa soo bax oo ilmaha iyo islaanta soo wad isagii wuxuu yiri anigu qaadkan inaan ka taga ma rabo walaalahayna waxay leeyihiin soo bax sideen yeelaa kiiba wuxuu yiri adigu ma waxaad rabtaa Kenya inaad qaadka iskaga cuntaa de ilmaha iyo islaanta anaa ku wadayay aniga igu qor aabaha reerka iga dhig maxaa la yiraahdaa aduguna qaadka Kenya isaga cun aniga xagga aadayo islaanta ilmaha ku wadayay isi qeyl walaalahana lacagta ku soo direen habeenkii baa la qaylay oo marka arintii uu ku raacay hoostu ka xariiqay ninkii baa lagu qoray father of family oo noqday aabihii qoyska waxa noqday ninkii dulsaarka ahaa odagii wuxuu lumiyay mas'uuliyadii qoyska غير مسؤول بنوضي قاد أوجي نكي وحو uga dhigay ilmihiisa aabe ninkii markaas sidaas ayaa maaragtay sponsor bay ku baxayeen ninkii wuxuu ka haystay reerkii islaantii ilmihii buu ka haystay kiina meeshii baa looga tagay isagoo aabihii qoyska ayuu Yurub galay kuwii la dhashay way ogaadeen waxay yiraahdeen kii doqonka ma meeshii buu ku haray naagtii ilmihiina ma nibaa soo ka haystay shilinkiina way ka goosteen ay u soo diri jireen shilana ma hayo xilana ma hayo ilmana ma hayo Kenya ka tuugsaday waa wareeray waa dhaga beelay waxa soo dhan dhibaatadii qaadka u geysatay naagtiina waxay tiri warkaas doqonka ma warabnay adigu na guurso aabay noqo adigu reerka aabba ka noqo naagtii ilmihi wala wareeg naagtii ilmihi ninkii sidii uu kula wareeg waxa la yiri ninkii markay tala saa ugu cadaatay talu raadiya waxa la ragta shadeecir waa tulaataa kan labadeed rag buu u tagay wuxuu leeyahay tacadigaas aan galay arintaas ay ugu dhacday walaalahay telefoonada iga qaban maayaan naagteedii iyo ilmahaygiina nin baa Yurub ku haysta sidaas ay ugu dhacday talaha la iga raadiyo waxay yiraahdeen warinkaar kugu dhacday anna waxa sameeyna ma naqaane Nairobi waxa ka soo raadisaan ninkaas naagta qaraab ahaan ugu dhow waayahay buu yiri wuxuu soo helay hooyadii soo garooba ayuu soo helay wuxuu yiri nimayow ninkii dhacay hooyadii soo garooba Nairobi joogta maxaan sameeyaa waxa la tala nafkaaga dhow lama arkay habarta guurso habarta ina guursato ayaa nolol kuugu dhow islaantii buu shukaansaday eeday waa doqoobay maandhow anigu rag had ma eeday wallahi wali waad fiicanta eeday wali waad fiicantahay islaantii soo shukaaminaya islaantii buu guursaday abartii markuu guursaday abartii buu biilka la cunaa kiiba soo biilaya moogta markaas ay tiri hooyo nin baan guursaday si ana ku biilaya waana ku islaanta ka dhacay isagu ma oga markaas uu biilka u badiyay ninkii dhawartii baa ku soo noqotay nolol buu yeeshay waa fiicnaada waa ka foqday laakiin hadda islaantii ilmihii baa ka maqan kaliya wuxuu yiri waagin daba hooyo adii adeerba waa idin qaadayaa oo sharci baan idin xareeyay say tira waayahay uu guuriyo marka bas marka waxa dhacday markaas ay tiri waa nala qaadaya bas sharcigi baa loo xareeyay maalin heblaad ku qorantiin baa la yiri diyaaradda flightka farxadda ninkii ka badatay dhulka la wareegay
warna la iskama hayo ninkii ilmihiisa haystaa qaadaya isna kana hooyadii buu qabaa marka waa la qaaday ninkii Yurub markuu galay ayuu wuxuu yiri waxaan soo dhaweynaynaa hooyo iyo adeer baan soo dhaweynaynaa inaan gabadhi xaaskiisa ahayd oo ninkan ka dhacay soo dhaweynaynaa keen aeroboortka markii ay la yimid oo diyaaradii jaranjartii inta loo furay laga soo degay buu asagii soo hormaray asagii markuu soo hormaray habartii baa ku xigta markay arkeen ayuu ninkii waa yaabay ninka adeerka la sheegaya waa kuma adeer kale uu ka sii sugaya diyaaradda markaas habartii markii salaantay ayuu yiri hooy ay tiri adeerna waa kan markaas ninkii iyo islaantii hore oo ayana daalnimada ahayd oo ninkan maaragtay iyaduna markaas waxa weeyaan ka fasaqatay iyo habartii qofba walba waxa ku dhigay hadal ka soo baxa wala waayay naxdin macnaha shoog iyo farxad macnaha qosol gariir ay waxa isugu darsamay baa ku dhacay markaas tira hadba mid fiirisa marna odayga waxay fiirisaa wiilkeeda marna waxay fiirisaa ninkii la socday war ma haysta marka ala kulli xaal marka waa markii ninkii dalkii galay ba wuxuu yiri dhageyso horta waad khiyaantay macnaha sheekada ciwaankeedu waxay muqayiliintiis khiyaantay waad khiyaantay haddana adeerka baan ahay islaantayduna adiga kuguma xirna oo tuug baa tahay dan haday ku tahay magaalada ku dhuuma hadda wadanka ku dhex dhuuma tan aanaa qaba hooyadaan aanaa qaba ma garato horta ilmaheygana aanaa leh Oma labadaba aanaa leh haday dan ku tahay saayeel dii kale ayaa yaqaan meesha aadays marka sheekadaasi marka waa sheekadii ugu yaabka badnayd oo aqaadka markaasi ka akhriyay inkastoo aan qoraagii qoray aanan haynin oo aan xusi karin marka intaasaan rabaa marka barnaamijkan marka inaan markaasi kaga qayb qaato waxa iskeenayana waa qaadkii dhibaatada uu leeyahay reeraha uu burburiyana way badan yihiin marka intaasaan ku soo gabagabaynayaa